kulanti wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey haddaba maxaa cusub kadib tagitaankii madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo ka huleelay magaalada muqdisho una ku laabtay magaalada kismaayo maxaa soo kordhay madashii wadatashiga qaran ma shirkii bay sii wateen villa soomaaliya maxay tallaabo qaaday waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogaha ka soo baxaya villa soomaaliya qorshayaasha ay doonaysa inay ku dhaqaaqdo madaxdii maamul goboleedyada cidda ku xigta axmed madoobe ee weliba la aragtida ahayd isla markaana deegaanadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ku laaban doonta mowqifkoodana ku dhawaaqi doonta puntland oo war ka soo saartay mucaaradka oo digniin culus kala duldhacay xasan sheekh maxamuud xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga hor imaaday qorshayaasha xasan uu wato ee dalka uu ku gelinayo jahwareerka siyaasadeed iyo digniinaha ay ka bixiyeen 3 talo oo loo jeediyey xasan sheekh maxamuud isla markaana khasab ku noqonaysa in 3 tallaabo mid kamida uu qaado ama dhammaantoodba uu qaado badbaadin kartana hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo muddada yar ee u dhiman hadduun qaadin talooyinka la bixiyey ama digniinaha la bixiyey halka uu ku dambayn doono ama dalka siyaasad ahaan uu geli karo ayaan iyadana idinkula wadaagi doonaa waxaa sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wadamo lagula taliyey oo mucaaradka qaarkood ay kula taliyeen in intuu u tago uu jilbaha u qabsado jilbaha wadamo waaweyn ayaa layidhi intaad u tagta jilbaha qabso raali geli isku dhiib weliba kitaab qur-aan oo ugu dhaanaa layidhi iyadana wadamada iyaga waa soo gudbin doona waa inii soo gudbin doonaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina nogula wadaaga qeybta commentiga aynu ku bilownay saaka axmed madoobe xamar waa ka huleelay muuqaalkeenii horaan idinku soo gudubiyey kismaayuna ka degay tegitaankiisa muuqaalkeenii horeba ku jirte waxaan laakiin muuqaalkan ku dul istaagaynaa falcelinta ummadda soomaaliya sida ay uga falceliyeen mucaaradka digniinaha ay soo saareen puntland warkeeda iyadana mowqifkeeda iyo sida ay u aragta axmed madoobe go-aankaasi adaga uu ku dhegay waxaa laga filan kara axmed madoobe naftigiisa xasan sheekh maxamuud tallaabada uu qaadayo mucaaradka digniinahooda adag talooyinka 3 qodoba ee loo jeediyey axmed ninka la yidhaha xasan sheekh maxamuud ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa oo cusub waa qorshayaal cusub weeye aynu ku horeyna markaa horta puntland iyadu ammaan bay kala duldhacday axmed madoobe weyne uga mahad celisay mowqifkiisa uu dalka ku badbaadiyey uu kaga hor imaaday hanaanka guracan ee xasan sheekh maxamuud dalka uu ku hogaaminayo ee midna aan la qaadanaynin waxayna u eg tahay hadalkii xasan sheekh maxamuud uu yidhi farmaajo 2 arrimood buu nagu khasbayaa 2 arrimood ayuu nagu khasbayaa hadda waxaa laleeyahay xasan sheekh maxamuud 2 arrimood buu nagu khasbayaa baa laleeyahay isagii bay hadda maanta haysataa puntland marka iyadu mowqifkeeda way cadaysay horeyna way u cadaysay haddana madoobey ku taageertay ku noqosho male ku daahiisna male axmed madoobe maxaa laga filan karaa caanashub inuu isku caanashubo sababtoo ah doorasho qof iyo coda waa diiday doorasho waxaa muddo kororsina waa diiday doorasho dowladda federaalka ay qabanaysa waa diiday annaga waxba nalooma qabanaya buu yidhi waana midii ay ku raacsanaayeen 2019 xasan sheekh maxamuud iyo xamse ilaahay baa haddana labadii nin ee xilligaasi midna taageerada u ahaa midna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka jubbaland ahaa ilaahay baa haddana taladii hadda u dhiibay ilaahay isagaa waxa weeye masaalixda og wax walba allah isagaa og qof walba meeshuu marayo maanta axmed madoobe raggay ishayaan midu waa xamse oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo markaasi lahaa doorashadu waxaa xor u ah waxaa u madax banaan maamul goboleedka jubbaland meel dowladda federaalku ay kasoo gasho ma leh ninkii lahaa waa la qaban lahaa dastuurka jubbaland baa caddeeyey maamul goboleedyada iyaga xor u ah doorashada dowladda federaalku ma soo geli karto meel ay kasoo gasho male waa dulmi cad wax loo dulqaadan kara maaha ninkii lahaa maanta ra-iisul wasaare weeye waa la taliyihii xasan sheekh maxamuud ee dhinaca jubbaland xaggan kalena waa xasan sheekh maxamuud oo waa ninkii lahaa axmed madoobe waa wadani axmed madoobe waa qaran badbaadis axmed madoobe doorashadiisa maxaa looga hortaagan yahay muxuu yahay dulmiga intaa leeg maamul goboleedyada doorashada hadday qabsadaan dastuurkooda qabe maxaa looga hortaagan yahay ninkii lahaa weeye isagana xasan sheekh maxamuudna ninka maanta talada isagana haya axmed madoobe wuxuu yidhi waxaan shalayta xasan oo ka midaysnayn oon farmaajo in adeerkay aan ku diiday adiga maanta kaa yeeli maayo doorashadayda anaa iskale anaa qabsanaya shuqul kuma lihid waa isku caanashubaya markaa isku soo caanashubaan wada shaqayno qorshuhu horta axmed madoobe waxa laga filan karo waa isku caanashub inuu isku soo caanashubo unbaa laga filan karaa axmed madoobe wax kale
oo laga filan karana ma jiro doorashada Jubbaland kama dhacdo isku caanashub baa ka dhaca isagana isku soo caanashubaya laakiin wuxuu waxa weeye xasan wadu way u caanashubeen ana isku caanashubaye aniga ayaa isku soo caanashubaya caanashubkayda ka soo qayb galin hadhow in cali masaarkayda imow ana isku soo caanashubi axmed madoobe isagana waxa laga filan karo waa sida waxa la isku diidan yahayna waa wixii shalay 2019 farmaajo lahaa farmaajo joog ka soo bax filada guri magaalada ka kirayso maxaa waxa way meesha ugu jirtaa maamul goboleedyada maxaad u haysataa maamul goboleedyada maxaad doorasho ugu haystaa wixii la farmaajo shalay uu lahaa war doorasho qof iyo codaan qabto war doorasho loo dhayahan qabto war doorasho ummadda Soomaaliyeed u simantahay qabto ma qaban kartid waxaad gudub waad ku xadgudbaysaa wixii shalay la lahaa wixii un baa horta haddana socda 2019 meeshaan taagnayn baan maanta taaganahay bartii baan taaganahay waqtigii buu weegyahay hadalkii buu weegyahay waxa weeye wax la isku haystana wixii iyada weeye waxa uu kala duwan time-ku baa kala bedelan iyo waqtigii baa 2019 bay ahayd haddana waa 2024 marka waxa la isku haysto horta waa sida madoobana intaas baa laga rajaynayaa aynu u imaana marka mucaaradka sheekh shariif warbu ka soo saaray digniin culus buu diray xasan sheekh maxamuud waxaan shalay ka diidnay farmaajo waxa weeye aan ka hortaagnayn adiga ka yeeli mayno horeyna waan uga dignay haddana waan ka digaynaa ka joogbiyo mutakarrarsi wax la yiraahdo oo ku banaysato inaad adigana mutakarrarsi samaysato kursiga iska sii fadhido marna ka yeeli mayno buu sheekh shariif cabdiraxmaan cabdishakuur oo isagana dadka social media waxa weeye markii la yiraahdo mucaaradka ragga ugu hadal badana isagana wuxuu yiri waxaan shalay ka diidnay ninka la yiraahdo farmaajo adiga ka yeeli mayno ka daabuu yiri yadana ninka la yiraahdo Soowad Xasan Cali Khayre waxa la yiri waxaan shalay ka diidnay farmaajo ilma adeernimada qabiil adiga kugu seenmayna ka daabuu yiri isagana ka daabuu yiri ragga aan tirinayo waa raggii hawiye madashii wada tashay waxa weeye madashii mucaaradka ku mideysnayd xasan sheekh maxamuud gudoomiyaha u ahaa farmaajo ka soo horjeeday waa raggaas oo dhan waa raggii xilliga iyada ahayd waxa kale oo maanta taagan oo tusaale ugu filan axmed madoobe saciid cabdulaahi dani xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh ba ka maqan waa raggii la dagaalamayay farmaajo ay ahaayeen ragga ugu adadkaa bay ahaayeen maxaa yaa ka maqan waxaa ka maqan oo keliya xasan sheekh oo hadda talada haya dhammaan ragga waa raggii qaybta weyn ka qaatay sidii kursiga uu ugu fadhiisan lahaa xasan sheekh maxamuud dhammaantood maanta cadow buu ka dhigtay waa cadow isma arki karaan waa kuwa ka digniinta bixinayle kadaale iyadana waa guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneyd oo qof shaqsi oo binaadama qabsata wey guuldarro siyaasadeed tii ugu weyneyd weysisto maanta xasan sheekh maxamuud haysata wey sababtoo raggaas waxay ahayd raggii garbaha u ahaa bay ahaayeen inuu haysto ku dheganaado oo tareenkiisii buuxay qayb ay ka noqdaan maanta se maxaa taagan waxaa taagan tareenkii xasan ee buuxay in maanta uu faaruq yahay oo la faaruqjiyeyba tareenkii dhanaa buuxay ee uu yiraahdo tareenkeedu u buuxaa waa faaruq taas baa marka ka turjumaysa in hanaan degan oo siyaasadeed oo dalka uu ku hogaamiyo xasan sheekh maxamuud in uusan lahayn taasa ka turjumaysa mucaaradku digniintaas ay bixiyeen aynu ku sii socono wali mucaaradka qaybta waa qayb kale nabad iyo nolol xagoodii xisbigii hore nabad iyo nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir walow uu ka baxay oo maalmo dhaweyd la shaaciyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir talooyin buu isagu soo jeediyay xasan 3 talo ayuu u soo jeediyay waa midda koobaad wuxuu yiri xasan waxa maanta u furan inuu imaaraadka carabta intuu tago isku dhiibo jilbaha qabsado oo waliba kitaab quraan ugu maro inuu ka oga baarisan yahay oga daacadsan yahay nimanka diidanay axmed madoobe iyo saciid dani wax badan buu ogyahay ninka wax badan buu ninka ogyahay saciid dani iyo axmed madoobe inuu uga baarisan yahay uga dhaganugul yahay inuu kitaab quraan waliba ugu dhaarto waa qodobka koobaad waa qodobka labaad inuu intuu duulo garawa ka dago saciid dani jilbaha qabsado raali geliyo labada dhabanba ka dhunkado uu yiraahdo wax walba oo digu haysato dhulku iga yaala waa ku siinaya diyaar baan ku lahay raali gelin iyo sadan xidna uu bixiyo waa qodobka labaad waa qodobka saddexaad inuu intuu shir jaraa'id qabto uu yiraahdo taladii dhulkay taala cidii u imaanaysa oo u talinaysay dhulkaan dhigay
oo wixii loogu taliya uu qaato haddii la yidhahdo xilka ka dego resign garee uu resign gareeyo haddii la yidhahdo halkaa mar uu maro oo taladii dhulka uu dhigo saddexdaa wado unbaa u furan buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo talooyinka baryahan dambe looga barto nabadoon noqdayba saddexdaa talo unbaa u furan buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaado haddaba isaga maxaa laga filan karaa madashii wadatashiga qaranse maxaa u yaallo oo kaleeto horta madal wadatashi qaran ma jiro Axmed Madoobe hadduu dhaqaaqay lafta gareen baa ku xiga oo la rajaynayaa inuu ka dego Baydhabo saacadaha inagu soo aadan waa lagu kala tagay meesha iyadoo horta shir madal wadatashi qaran la yiraahdaa ma jiro halkaas buu ku dhamaaday filla Soomaaliya qorshaheeda laba wadaba hadda waa laga soo xiganayaa intuu madaxweynuhu wax soo malmaluuqo ay akhriyaan oo saacadahan hadda ayna la hadlay inagu soo aadan ama hadda ayna la hadlay ay baraha bulshada laga yaabo in la soo galiyay oo ay baahiyaan oo ay dhahaan madasha wadatashi qaran saasa lagu heshiiyay qodobada waxa weey saasa lagu heshiiyay ay iska dhahaan sidii tribkii hore oo kale iyo inay mar kale intay fiisiyooni galaan beesha caalamka u tagaan isku dhiibaan ay dhahaan la soo hadla Axmed Madoobe bal mar kale isku soo keen celiya muddo kale la qabto la yiraahdo isku imaano sidaas hadda ay maamul goboleedyadu iyagu rabaan oo waxa weey Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaado oo yiraahdo doorashooyinkiina qabsadaydu kuma haysto doorasho qof iyo coda dowladda midda federaalka inaan qof iyo cod ka dhigno saxiixno waxa weeye guddiga doorashooyinka iyo ogolaanayadana idinkana doorashooyinkiina iska qabsada oo waxa hadda qodobadan la isku haysta haaf laga dhigo waa qorshe labaad oo laga soo xiganayo filla Soomaaliya inay ku dhaqaaqi karto si kastaba ceeb in ugu filan maanta way haysataa madaxda dowladda ceeb in ugu filan maanta way haysataa shir dhan madal wadatashi qaran ah la iskugu imaaday magac buu ahaa Baydhabo buu ahaa waa madhan looma dhanayne la iskugu imaaday in afar hore iyadoo uu waliba u baaqday haddana la yiraahdo maanta natiijo la'aan oo lagu kala dareero ceeb intaasa ugu filan horta Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal waynu eegi doonaa si istaba jooga ayaan u soo tabin doonaa wixii ka soo kordho ummadda Soomaaliyeed si weyn bay u hadalhaysaa jahwareer siyaasadeed buu dalkeenu ku jira waynu eegi doonaa tallaabo walba oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dawladda waa ay qaadaan iyo beesha caalamka xirada xalana ku suganba muqalladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa